shirka golaha wasiirada koonfur galbeed maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada oo shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen ayaa looga hadlay howlgallo ka socday gobollada shabeellada hoose iyo bakool xisbiyada dalka ka jira oo si ku meel gaar ah loogu mamnuucay koonfur galbeed inay dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan iyo shirar maamulku aysan ogeyn in bay dhabo lagu qaban karin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee koonfur galbeed maxamed abuukar ayaa kulanka wasiirada kadib oo saxaafadda la hadlay waxa uu ka hadlay amaro wasaaradda arrimaha gudaha ku soo rogtay madaxda xisbiyada siyaasadda dalka marka laga hadlayo koonfur galbeed in aysan dhaqdhaqaaq ay ka samayn karin. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shir wasaaradda arrimaha gudaha ka warheyn iyo laamaha amniga lagu qaban karin gobollada iyo degmooyinka koonfur galbeed isagoona milkiilayaasha hoteelada digniin u jeediyey. amniga dowladwaadka koonfur galbeed soomaaliya iyo warbixin ku biyayeen amniga guud ahaan koonfur galbeed ma xaaladda amniga sita iyo waxyaabihii dunida tijira dhinaca amniga aybaa ay may dahay warbixin badan kubiyay dhinaca shabeellada hoosta dowlada ku socda oo ciidamada meelasay may dahay guri badan ku sheeneen onana ka amaanay dadaalka badan iyo sameyn sidii oo dib uqoreyntan samay lahaa degmooyinkaas iyo bulshada soomaaliyeed aan kala lahay tina dunida taasoo ciidna ka amaanay iyo guud ahaan oo saasoo kale gobolka kakol ciidamayoona howlgallo iyo kuwadan naftiyo may lahay dad isxiligaami oo bulshada reer bokole iyoona weyl ka amaanay dadaalka badan iyo on samayahayaan sidii amnigaas lan helalahay markan guud ahaan amniga koonfur galbeed wasiirka may tilmaamay inii may lahay ciidan wanaagsanyi dadaaladaasna socdaan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya sidiisan la wada socotaan una hooskorey saxaafadda iyo aan la qaybsanin bulshada koonfur galbeed wasaaradda arrimaha gudaha sharci ha ku saartay oo animay leerahay xisbiyada si ku meel gaar elan rooji oo dhaqdhaqaaqay mise howlihii ku qabadaayeen magaalada baydhabo iyo guud ahaan koonfur galbeed taas oo lan la jeeda animay leerahay sharciyadii xisbiyadaasna la hormaray qaabkii xisbi dowladeed oo xisbi dee qabiilan ahayn xisbi shaksina ahayn aan ka samaysa malahay maadaama waxyaabaha samaysan aan muuqdeen xisbi aan samaysan qaab qabiil ahaan mise qaab shaksi dantisusa kaedeegada unaqdeen animay leerahay sharciyadii oo ka shaqay lahaayeen dowlad goboleedka koonfur galbeed wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqaytay baarlamaanka golaha wakiila dowlad goboleedka koonfur galbeedna la maray si sharcina marka dambe may leerahay lan register garay shaqadan bilaaban markan taas way la roojiyay dhaqdhaqaaqyadii wadan sidiisan la socotaan magaalada mayla ka qobadaha shirar aan la socono wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga markan waylan ku digay baaqan jeediyaane dhammaan qof kastoo ka hawlan inay shirar ka qobsado guud ahaan koonfur galbeed ani wala shir elanka qobada korna dhammaan maylaha koonfur galbeed oo ka saabsan siyaasad iyagoo lahan marna wasaaradda arrimaha gudaha qof allaala qof kifadow inaysu maylaha shirar qobsado fadow waxay maylaha ku hadalay siyaasad dhinac kasta hatoy anigoo maran wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga ogeysiyaan maylaha markaas ku dibniyo sameeyaan sharcigaasna may leerahay dada jibiyeen lankii sharcigaas horey lahan saaray dowlad goboleedka koonfur galbeed aan saaray oo sharcidaas jibina dowladda koonfur galbeed aan aragaas dad qasuudiyaal sharcigana ku horkoysan oona lan araga doona dad may leerahay tilaabadii sharciga ku qabona la waafijin doona qof kastoo ka dhaqaaqa fal ku horkoysan sharciga qof kastoo sharci. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, baydhabo Janaay. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshee. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.